dowladda masar ayaa ciidamo u soo direysa Soomaaliya kuwaas oo qayb ka noqon doona howlgalka cusub ee midowga Afrika ee bedeli doona howlgalka ADMIS oo ku eg 13ka bisha December ee sanadkan 2024ka sidaana waxaa lagu sheegay war saxaafadeed ka soo baxay midowga Afrika midowga Afrika ayaa mahadcelin u jeediyay dalalka Masar iyo Djibouti oo noqday labada dal ee ugu horeeya ee shaaca ka qaaday inay qayb ka noqon doonaan howlgalka cusub ee Soomaaliya howlgalka cusub ee midowga Afrika ee taageerada iyo xasilinta ayaa waxa uu ku yimid codsi ay dawladda Soomaaliya gudbisay oo ujeedadiisu ahayd kadib bixitaanka ADMIS ee 13ka bisha December in la helo taageero muddo kooban ah oo ciidamada Soomaaliyeed gacan lagu siin doono xasilinta iyo xoojinta amniga dalka war saxaafadeedka ka soo baxay midowga Afrika ayaa lagu bogaadiyay dadaalka Soomaaliya ee adkeynta amniga dib u dhiska tababarada iyo kobcinta ciidamada xoogga dalka waxaana midowga Afrika ugu baaqay beesha caalamka in kor loo qaado taageerada dawladda Soomaaliya soo wareego la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka dahab plus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed hadda kala soo daga app store iyo play store abka dahab plus internet plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo 100 daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah